باني يا كل جادي مقالة لنا بارما برتماها دي دي زين اي بي حران كيو بوسو اسكارين انما دي بحسان جري اي بيلا شاييو بابور كدلي جري واكوا باريسان gudahaanba waxaa deegaanadii gobolada kala duwan ee Soomaaliland maanta si weyn looga xusay munaasabada 23 guurada xuska 18 May oo ku beegan markay Soomaaliland xurriyadeeda dib ugu soo noqotay dalkii la isku oran jiray Soomaaliya digmada taariikhiga ah ee Boone ee gobolka Sanaal ayaa saaka kamid ahayd goobaha ee muugay miisaanka looga xusay waxana isku soo banaanbaxay kumanaan shacab iyo masuuliyiin salaadiin uqa qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Boone kuwaas oo barxadda dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi isku soo banaanbaxay waxana markii halkaas isku yimaadeen oo xaalku ahaa sidani intaas ka dibna waxaa halkaas dadweynuhu ka soo qayb galay munaasabada xuska 18 May kala hadlay gudoomiyaha degmada Boone Sakariya Abiba Waadan waxaan u joognaa maanta bacadkan xafladii qaranimada Soomaaliland oo ay ka soo wareegtay 17 sano taasi oo maanta weynaynteeda ku jirno loona soo maray juhdi badan si uu ku dhalan lahaa calankani waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa barwaaqada iyo nabadda aan ku jirno ee ay keeneen calanka qaranimada Soomaaliland in Ilaahay noo sii siyaadiyo ilaa intaan ka gaarayno dowlad muctarifa waxaanu jecelnahay in maalinteedan mar walba weyneyno oo la wadaagno Soomaaliland waxaanu leenahay hambalyo waxaan sidoo kale leenahay dadka inta badan damacsan in Soomaaliland ay weeqaan waxaanu leenahay walaalahay ka koro arrinkaasi Soomaaliland uma baahna dad kale oo ku warwareega waxay gaadhay iyada ayaa iskeed u gaadhay nabadan iyo horumarkan iyo barwaaqadan waxaanu leenahay Soomaaliland ha jirto haran noolaato waxaan sidoo kale salaan guud u diraynaa salaantii islaamka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wixii intaasi ka dambeeyayna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi ka soo qayb galay maanta waxaan isku nimidnay xafladdeenni 17-aad ee sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii calanka aanu qaadanay aynu kala soo noqonay walaalaheena jaarka ah ee Soomaaliya innagoo ku magac baxnay Soomaaliland dhammaan dadweynaha degmada Boone sharafta leh ee ka soo qayb galay waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka waa sanad guuradii 17-aad maalintii hoobiyo soddonaad aan maanta xusayno magaalada aynu joognay Boone umadda intaa leegay joogtay wax badan imay jirin baan u malaynayaa waa hoobiyo soddonaad bisha hoobiyo aan joogno sanad guurada aan joogno maanta hoobiyo soddonkeedii umadda intaa leegay Boone joogtay maalintii imay joogin waa dadkii ay dhashay may waa dadkii ay dhashay maanta waanu dabaaldegayno la soo noqoshadii Soomaaliland waxaan dadkan sharafta leh dadka sharafta leh ee Soomaaliland degan guud ahaan salaan gaar ah ugu dirayaa dabaaldegga fiican waxaa kaloo salaamayaa madaxda Soomaaliland umad soo jeedo oo wax aragtana aan ahaano muxuu ahaa hala dadaalo waayahay maalinta waa maalin weyn waa 18-kii May waa astaantii qaranka Soomaaliland waa maalintii aan kala soo noqonay xornimada aan qaadanay waa astaanta qaranka Soomaaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa halkan waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka Soomaaliland waxaan u mahadcelinayaa Allaah subxaanahu wa tacaala waxaan halkan maanta 18-kii May oo 17 jirsatay ayaan saaka u dalbaadegaynaa oon ka qayb galaynaa munaasabadeenna gooni isku taaga jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato si nabadgelyo ah lagu soo gaarsiiyey sidoo guurada 17-aad ee 18-ka May oo ah maalin weyn oo ay Soomaaliland gooni isku taagtay halka labaad dadweynaha reer Boone dhalinyaro haween arday iyo odayaal dhammaantood way mahadsan yihiin maanta waa maalintii 18-kii May
وي وحا ويانا واسند قولدي كوبية صدناد ويان سومالي لانا ايكا قاطي حرن مدا ودن كيلو رنشري سوماليا كوبية صدن خاص وحا نكسود حواحا سومالي اني مرحالة كلا دودوان ودن كوراو حماري اميش وغفي عنيد وحا ان الهي كرتينا إنا إنه هلنا وحي إنه هل كم إنه كوب يفتكاس بون أو ما أنت وحنا نقول ما هذا علينا آديات تصاب بحضي هو وينها أو الرضا إن عبها العاف ما تك عبها دا وحبر شدا دوس قصرة دوس قصة والله جا وضع قيب قاتل ما أنت بوشدا رب وح كهاد دماني ما تشرتو مر لا بعد يوم صدح عنا وحنا دوكم عنا قينا سيدا دوكا سو قيب قشين وعن هلكن هم بليدا فرحدا يزن الدوردي كوبية صدنات يقصو وريكتي حلقي أن نقوني سكتاك سو مالان أي قيقا قادتي ولالين سو ماليات ومالين غران ومالين كسونتان غران نمدا سو مالان وعن هلكن كسلاما يا فرحدا أوجد مدحوينا جمهورية سو مالان مدن موسى بيحي عبدي يو مدحوينا جمهورية سو مالان مدن عبد الرحمن اسماعيل سيئي وعن هلكن السلام يا سيدو كلي قدومي يا دقمة بون سكرية أبي وآذن وعن دمان سلام يا أم فرحدة لو ذاك يا شعب وينا جمهورية السومنلان ما أنت قرنك ما هن ما هن لو ما هن ما هن شخص ليه ما هن قرن ليه إن حسب ليه هنا ما هن قبيل ليه هنا ما وما هن لو سمع ياي تدوينا جمهورية السومنلان الدنيا دافئة دا يقعد أبوك نول أيو دلبتك يعني أي كل عيد ين وي وما ننسي قرنك واحد سلام يا مامل كبون لما أنتي يقودي ده واحد سلام يا مامل كقبل كأبرز سابق يبرز سابقين كور ريو واحد سلام يا تلي هاي كغيبتا تلي كبرين كغيبتا لما أن عيد كبريسك هي كهول قلا إن قبل كسلل مناسبة حسك استديو تبان كمية منطقة قبسومي دقمة تاريخ يبون قبل كسل عليها وحاسو انو قد حموضي دلدة ارركا هاوين كي يدمو داقي مانيق اوكو هدليا افكا ارركا كومي دوبي دلدة دقمة بون ام دمو داقتا دقمة بون كومي كو هدليا دمان ارركا اس اوكا كوبان صدح بقول او دومارا oka kooma 300 oo dumar ah oo ka dhisan degmada boon aadi aad buu mahadsan yahay maxayday maamulaha maamulka degmadu uu nala shaqeeyaa si fiican buu noo gacan qabtay waxaan u mahadnaqayaa calanka Soomaaliland ee farxad ku joogno anagoo qarax ka baqayn anagoo weerar ka baqayn anagoo aan dhanka eegayn anu halka iyo Soomaaliland cirif ila cirif aan mahadnaq ku socono ayaan u mahadnaqayaa mana shicli anagu ina la kala qayb qaybiyo Soomaaliland in la kala qayb qaybiyo qofka wax sheegto ma shicli anagu calankaas aan cirifka haysanaa anagii oo ku hadlayna afka ururada dan wadaaga ah ee ka dhisan degmada Boon ee aasaasay gudoomiyihii hore Maxamed Aadan Hussein maantana oo go'aan qabtay gudoomiyaha kale ee farxad leh ee maanta sida fiican oo soo abaabulay Sakariye Abiga Waadan Jaamac xaga يا waxa weeyaan salaamaya waxa kale oo maxay daarkan uga mahad celinaya ururada ka kooban 300 ee maxay haydaan ay dawanaag ee maanta sida quruxda badan leey u soo abaabulay xafladan ee soo maxay haydaan halka isku yimid ee maxay haydaan masuuliyad masuulkooga la shaqeynaya gudoomiyaha iyo nala shaqeynaya si fiican loo soo abaabulay oo halkan maanta han isku imanay dhamaanteed ilaahay baa mahad iska leh abiba waadan baa salaamaya waxa salaamayaa ku xigeenkiisa waxa salaamayaa baaxda saxaafad baaxda joogta caafimaadka waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka horta wax waliba horeeyaa horeeyee horta ilaahay cirka noo keeno dadka abaad baa ku afsatee horka cirka allah noo keeno ururka maanta isugu ururnay ramxad maydha allah noo keeno gabadhiina waxaa halkaas ka hadlay isla markaasina uu mahad celiyay maamulka gobolka Sulele gudoomiyaha degmada Boon Sakariye Abi Waadan waxaan mahad gaar ah u soo jeedinaynaa barasaabka gobolka taliyaha qaybta iyo dhammaan ciidanka dawladda iyo wasaaradaha iyo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa madaxweyne ku xigeenka waxna weey maanta waa maalintii ugu weyneyd ee Boosan la isku soo baxo waxaan iska kaashaday sida iyagu ay soo sheegeen amarka ugu weyn lahaa gudoomiyaha gobolka Mawlid Maxamed Nuur isku soo wada duwo degmada Boon ee gobolka Sulele ayaa maanta ahayd muslim mug iyo miisaan la looga xusay munaasabada xuska 17 ka May taas oo soo qaban qaabiyay gudoomiyaha degmada Boon Sakariye Abi Waadan Axmed Daacad degmada Boon ee gobolka Sulele